wararka ka soo baxaya wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu taageeray xariga uu boqorka Urdun u geystay dhaxal sugihii boqortooyadaasi. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in iyadu oo ka duuleysa xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Urdun ay garab istaagayso tallaabooyinka uu qaaday boqorka Urdun Cabdalla bin Al Xuseyn, waxaana lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo lagu salaynayo xiriirka qotada dheer, cilaaqaadkeena kalsoonida leh iyo danaha guud ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo boqortooyada aan walaalaha nahay ee boqortooyada Haashimiyadda ee Urdun. Soomaaliya waxay caddaynaysaa inay si weyn u taageersan tahay, isla markaana ay si adag u barbar istaagayso dhammaan tallaabooyinka iyo go'aamada uu qaatay boqorka Cabdalla bin Al Xuseyn si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida boqortooyada, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dhaxal suga Amiir Xamza bin Xuseyn ayaa la xiray kadib markii uu amray boqorka dalka Urdun boqor Cabdalla bin Al Xuseyn. Muuqaalkan uu soo duubay Sabtidii ayuu ku yiri: "Waxaa booqasho igu yimid taliyaha ciidanka Urdun Saaka oo ii sheegay in aan la ii ogolayn in aan guriga ka soo baxo oo aan dadka la xiriiro ama la kulmo, sababta oo ah kulamo aan fadhiyey," ayaa lagu dhaliilay boqorka. Wuxuu sheegay in isaga qof ahaan loogu eedeyn dhaleecaynta, hase yeeshee isaga hadalkiisa sii wato ayuu yiri: "Anigu ma ihi qofka mas-uulka ka ah maamulka dumay, musuqa iyo kartir darrada ka jirtay maamulka dalkeenna 15 ilaa 20 sano ee u dambeeyey ee haddana ku diraya. Anigu kama mas-uul ihi in shacabku kalsooni ku qabi waayaan hay-adahooda dowladda. Waxay arrintu gaartay meel aan qofna awoodin in uu ka hadlo ama uu aragtidiisa cabiro, isaga oo aan ka baqayn in la handado, la xiro ama la hanjabo." Xariga siyaasiyiinta sarsare waa ku dhif Urdun oo ah dal xulafo ay yihiin Mareykanka oo bariga dhexe ku yaala. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.